بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقالقا كخيرن يوتيوب شانل كيغا سمراغي فيسبوك بيج كيغا ولكن عبد الله سلام محمد وهو ذا دين سمرني سلام تيرا سلام قالي سيترون تقالي كوتي سلام ولا تنمس شعالي محبي كبي حدو دمانتين كل دين ايدل كان سياد دنتين وحان نكو سدوينا غعما فرن وحان نكو سدوينا قلبي وناكسن وحان نكو سدوينا ولا تنمو يسجعال وحان نكو سدوينا يوتيوب شانل كيغا سمراغي فيسبوك بيج كيغا دمان اصحاب عصب المقالده فيديو اسكي اني وبان كعصناي وحان نكو عصنايا ان يوتيوب شانل كيغا سبسكرايب كريدان سدو كان بيرك فرتان الفيسبوك بيج كيغا ادلا san sido kale soo falu kareedan insha Allah wadiila inuu waasida kaliya in ku soo karno hadii kale kala lumeyna asxaabta qaliga sidaas ii sillamada waxaan ka cusanayaa inaad video iska ila gareysan share gareysan comment ina iraftaan hada ii haysan wax talaa ama tusaale ama xitaa idea kasto aad ii haysan insha Allah wadiila inuu waan qaado doona sidaas ii sillamada comment iga ugu reeba hada ii haysan su'aal insha Allah wadiila waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo asxaabta qaliga mar labaad mar saddexaad mar boqolaad ila kumaad ila milyanaad insha Allah wadiila ma aan ku soo dhawayna channelkayga samraage asxaabay insha Allah wadiila muawa video gan wuxuu ku saabsan yahay arin su'aal badan liga soo weydiiyo runtii xorriyadda ma aan si qorsheynay video samayn laakiin markaan arkay confusion kii wareerka gudahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan aan dhahay dadkii ugu xirnaa saxaabtiida ka heesta arintaas ayaan waxaan go'aansaday inaan video gan sameeyo oo ninkaga jawaabo aad aragtaan oo wixii aan jikeyn ku noqotaan oo wax aad taqaaniin ee noqdaan saxaabta qaar ayaa waxay soo weydiinayaan qaxootiga wadanka Kenya sidee ku apply gareya waqti nuucay ayuu qaadinto qaadanaya xageen wax xiriira form nuucay ayaa buuxiya online ka laga buuxi kara xafiis gooni loo tago meeladaay wadamada safaaradaha ay ku leeyihiin ma laga apply gareyn kara waxa soo dhanay weydiinayaan saxaabta oo su'aalihii aan kelaay whatsappka waxay noqotay mid ugu badan su'aasha ugu badan oo liiso weydiinayaa noqotay su'aal xariirta dhanka qaxootiga marka insha Allah hadii la helmo horti taana waxa soo dhanay weydiin insha Allah waxaan ka jawaabi doonaa kadib marka aad aragto oo sida uu shaqeeyo aad aragto macnaheedu waxa leeyahay barnaamijka familiar noqoto ama aqoon u leedahay kadib adiga ayaa ogaan doontid ama go'aan san doontid meesha aad doonaysid inaad go'aato anaad ugu hagaagto laakiin marka horena waxaan rabaa inaan ka jawaabo horta sida uu shaqeeyo barnaamijka qaxootiga adduunka gaar ahaan wadanka Kenya sida uu shaqeeyo okay asxaabay qaxootiga wadanka Kenya waa saddexno ayuu shaqeeyaa saddexno waa qayb waxa waa government iga ayaa astigareysa oo dawladda wadanka Canada waliba dawladda federaalka ah ayaa wadanka keenta qarashaadkooda bixisa soo dhoofida wax walba oo macnaheedu waxa soo dhoofida UNHCR laakiin wuxuu di housing u diyaarisaa wax walba u diyaarisaa meesha deg lahaayeen wuxuu dhan in muddo uu cayiman oo aan malaynayn in sanad ku siman tahay kadibna shaqo helaan dadka ayaa asbixiya laakiin category waa kaas waxa way waa government funded waa government assisted waa government sponsored waa dawladda ayaa calaashan qarashkooda qabta wax walba mas'uuliyadda oo dhan waxay saarantahay dawladda federaalka ay saarantahay kalabaad waxa way waxa la yiraahdaa blended ayaa yiraahdaa dad oo individual soo caadi ee dawladda iskaashanaya qaxooti ayaa wadanka la keenaya okay kalabaad waxa way kaas blended ayaa yiraahdaa annay oo isku jir blended waxa weeyo waxa isku jir waa dad caadi ee dawladda ayaa lacagta qarashka ay ku sii noolaanayaan lix bilood ee meelahaas bixinaysa dawladdu waxay qayb qaadanaysaa fan ahaan ayay qayb qaadanaysaa oo lacagta ay qaar bixinaysaa kan saddexaad waxa waa mid private ah dawladdu shaqo kuma laha dawladdu waxay leedahay bis kaalinteedu waxa waa facilitation ama macnaheedu waxa leedahay waxay dadka u fududeynaysaa paperwork waxa soo dhan applicationada ay fududeynaysaa dawladdu waa infrastructure kale maray dawladdu waa wixii dawladdu process-ka ay fulinaysaa laakiin dhaqaalaha qofkii in la caawiyo wadanka in kala tuso qof gooni ayaa iska leh marka kaas private ka waa group 5 ka iyo key kale oo aan ka sheekeynayno video ka sameeyna insha Allah hadii ilaahay mana aan ku soo dari doono video dambe video aan marku dhamaadana aan ku soo dari doono hadii ilaahay mo Quebec marka ama waa group 5 ka private ka oo shakhsiyaad ayaa isku dhaanay dad keenaya ama macna maxallay waa key Quebec waa ay labada qof iyo wixii ka badanay dad keenaya kan dawladdu keento dawladdu fangareysan waa kaliya qaan waa qaxootiga UNHCR iyo macna maxallay hay'adaha noocaas okay kan blended ka marka inkasta oo research badan ugu dhameeyay dawladdu waxay fangareysaa individual iskuna calaashan shaqooyin kale ay qabtaan qofkii ay soo identify gareeyaan waxa ay qabtaan insha Allah hadii la yimaana hadan ka faa'iideysan karno ama xataa aanu faa'iideyn karno waana keenna kan blended ka si fiican ay u sii baari doonaa hadii la yimaana okay laakiin waxa ay sad xuxuuti maqasho saddexdaas mid ayuu noqonayaa qofka hadii uu barnaamij kale ku imaanayo waa mid kale asylum oo kale hadduu ku imaanayo asylum same sicker waxa la yiraahdaa qofka meel gali doonka qofka ah oo wadankiisii laga soo salkan laga deport gareeyay ama laga eriyay wadanka oo la yiri oo dawladda ay ka taliso kale macnaheedu waxa la yiraahdaa dictatorship oo la yiri wadanka isaga bax sidii dhici jirtay oo kale wadamadii communism ka ahay Soomaaliya oo kale Ethiopia oo kale markii qofka siyaasiga warkiisa bad waxa la jiray wadanka isaga bax 4 saacadood 48 saacadood kadib waxa la jiray wadanka ayaan wuxuu sii jiray nabadgelyo siyaasadeed ayuu sii jiray marka waa wax nuucaas marka kuwaasayto way ka duwan yihiin calaashan qaxootiga marka saxaabi marka qaxooti laakiin laga hadlayo waxa waa saddexdaas qaybo dawladdu mid ay calaashan mas'uuliyadeeda leedahay mid isku jira iyo mid private oo sida group 5 ka iyo kan Quebec oo kala yeesan sayka dermi okay marka waxaan fiirinaynaa hadii ilaahay mo siyaabaha loo apply gareeyo susaalo kale kan dawladda waxa loo apply gareeyaa hana ku wareerin runtii website kan waxa ka tusidona hadii aad rabtaan oo aad calaashan evidence aad rabtaan website dawladda ma ka tusidona waxa waa kan dawladdu waxa waa dawladdu ayada toos ula xiriir kareysa waxaad la xiriiraysaa hay'adda qaxootiga u qaabilsan UN ka
UNHCR ayaad tegaysa, kadib ayaga ayaad filgaraynaysa, kadib hay-addaas ayaa waxay refer u sameynaysa dowladda Kenya, waxay leedahay dad intaas leegayaan hena ma sii kartaan settlement, ma sii kartaan oo waddankiina ma ku soo dhaweyn kartaan dadka noocaas oo noocaas oo qaxootiga oo dadkoodii dalkoodii kasoo cararay oo dhibaatada noocaas haysato. Kadib waxaa dhiilgaraynaya hay-addaas qaxootiga u qaabilsan UN-ka United Nations-ka ama macnaha maxaa la yaqaan qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga iyo dowlad ahaan ayaa calshaan u dhiilgaraynaya. Kaliya maaha markaad tagto UNHCR xarun ay leedahay tagto qaxootiga isku diiwaangeliso, hay-adda UN-ka u qaabilsan ee qaxootiga waddankaas ayay la xiriireysaa, waxay la xiriireysaa oo kale UK ay la xiriireysaa, waddanka adiga nasiibkaaga markaas kuma xirno, marka macnaha maxaa la adiga kuguma xirno, waa wax gacantaada ka baxsan. Dowladda Kenya lama xiriiri kartid, ma dhihi karaysid ii qaabila qaxooti ahaan, waa dadka ku jira Nikafaali, waa dadka ku jira Dadaab, waa dadka meel kasta ku jira, waa dadka xeryaha qaxootiga Jabuuti ku jira, kuwet Ethiopia ku jira, dadkaas oo dhan shiadaar ku jira, dadkaas oo dhan xor maaha, macnaha maxaa la xirmaa markaan leeyahay iyagu macnaha ma lahan doorasho, lama badanka macnaha maxaa lama siiyo lama yiraahdo waddankee rabtaa lama yiraahdo, laga yaaba inay dhacdo, laakiin systemku sida uu yahay adigu saameyn kuma lihid waddanka aad doorale ku qaabili lahaa, Australia ku qaabili karo, Mareykanka ku qaabili karo. Okay, marka asxaabay taas waa taas. Ka labaad waxa waaye waa blended, dowladdu waa ku lug leedahay, individualiska waa ku lug leeyahay, individualiska ayaga ayaa processka bilaaba, processka individualiska ayuu ka bilaabaa, dadkii la wadaayay wax odhan ayaga ayaa iskale, dowladdu waxay bixisaa 6 bilood oo qofka qarashkiisa ay waxay ku bixisaa markuu qofku imaado Kenya u imaado. Okay, asxaabay taas waxaa dheer kan private ka, kan private ka aad ayaa uga dhagaysan tihiin group 5 ki waaye, kii kaleo macnaha maxaa leeyahay ku beeg waaye group 5 ka lamid ahay, laakiin labada qof ahay dad ahaan ayuu ka yaray ku beeg kale, waxay leedahay laba qof wixii ka badan oo dad hayaas ku degaya dad ay keenayaan waddanka intiisa kalena waa group 5 oo waxa waaye 5 qof ilaa wixii ka badan. Marka saxaabi waxaan rabaa 3 qaybood iyo calashan siyaabaha loo yimaado iyo meelaha aad informationkooda kala xiriiri karto, waxaan rabaa inaan kutuso websiteka, waayo waxaan evidence lahayn haddaan war in ku dardaro caawin waxaan sameynayso. Marka insha allah hadii ilaahay maana in tuso evidenceska iyo sida u shaqeeyo qaxooti waddanka Kenya soo raaca insha allah hadii ilaahay mo, waxaan isla arki doonaa shaashada kombiyuutarka ayaan ka wada arki doonaa. Okay, saxaabta qaaliga insha allah hadii ilaahay ma sidii caadada noo ahayd, marka waxaan ku bilaabaynaa google ayaan ku bilaabaynaa, markaan rabo mar walba websiteka aan waxdin ka kuso ama macnaha maxaa lahaa meel kale online-ka aan ka kuso, waxaan ku bilaabaa anigu google-ka, waayo dadka isku si ayaan kasoo qaadaa qofkii cusub iyo qofkii wax yaqaana iyo qof kasta oo wax si uu fahmi karo, dhammaantiin aad fahmi kartaan. Kadib waxaan gelinaynaa websiteka weyn ee dowladda Kenya oo la yihaahdo canada.ca, canada ayuu ku bilaabanayaa .ca. okay, marka haddaad idin soo weydiiyo weynayo kale waa kan waxaan geliyay canada.ca ayaan geliyay, kadibna linkigaas ayaan kusii dhufsanayaa oo ah canada.ca. okay, haddaan yareeyo websiteka waa kan asxaabay, kadibna menuga ayaan markasta ku dhufsanaynaa. Menugu waa kan, waa menugu waa meesha ay wax kasta oo websiteka ah ay ku jiraan. Haddaan iska gaabina hadda menuga noogu dhufo, kadibna sida caadada noo ahayd markaad menuga ku dhufto intaan ayuu ku saaraya, kadib immigration and citizenship kusii dhufso, kadibna hoos intaad horoga sibaxdo immigrate kusii dhufso. Okay, kadib waxaa kusaa siyaabaha Kenya lagu tago oo dhammaystiran. Okay, saxaabta qaaliga naga yaray aan wada aragno si aan u wada aragno, wixii yaran ayuu kusiinaya express interview ayuu kutusaaya, professional nominee ayuu kutusaaya, Atlantic immigration pilot ayuu kutusaaya, startup ayuu kutusaaya, family sponsorship ayuu kutusaaya, Quebec oo kii xalay aan ka hadalnayna ayuu kutusaaya, caregiver ka ayuu kutusaaya, self-employed ka, waxaas oo dhan. Waxaan oona videos ayaan ka sameeyey, waxayna ku jiraan insha allah hadii ilaahay maxaad keli kartaa YouTube-keena dhammaantood insha allah hadii ilaahay nasoo baqo nala joog insha allah hadii ilaahay. Okay, marka saxaabi insha allah hadii ilaahay macaa waxaan idin tusaaya qaybaha barnaamijka ama qaxootiga dowladda Kenya. Okay, marka refugee ayaan ku dhufsanaynaa caawa oo qaybtaana refugee waa siyaabaha lagu tegi karo Kenya ayay macnaha maxaa lahay ka mid tahay. Okay, ku dhufo marka. Marka saxaabay seerda meeshaan arkaysaan wuxuu ku tusaaya information la xiriira macnaha maxaa lahay qaxootiga waddanka Kenya iyo sida ay ku qaabilaan iyo siyaabaha ay u qaataan. Okay, marka annaga waxaas oo dhan sameynay waxaan ku dhufsanaynaa information buuxa meeshan keliya, waxa waaye information ka raadinayna oo ah siyaabaha soo u shaqeeya macnaha maxaa lahaayey refugee programka dowladda Kenya, halkan ayaan keliyna oo ah referral meesha ay ku qoran tahay in Kenya meesha ay ku qoran tahay ayaan keliyna, kadib waan iska gaabinaynaa. Okay, sidaan horey kugu sharxay inta aanan websiteka soo gelin, waxaan idiin sheegay inuu 3 qayb yahay, qayb inay dowladda leedahay, qayb macnaha maxaa lahaa inay leedahay private inay tahay oo macnaha maxaa lahaa si gooniya oo qof caadiya uu leeyahay, qaybna ay dowladda iyo shacab ay tahay. Okay, somaali tada meeshan qaybihii waa kuwaas qaybihii dhammaystiran waa kuwaas aawe aan idiin sumgareeyo. Okay, qayb waxa waaye government assisted refugee waa qaybtan ugu horeysa, bulletka ugu horeeya waaye ama dhibicda ugu horeysa waaye. Qaybta ku xigta waxa waaye private sponsored refugee, qaybta ku xigta waxa waaye blended visa ayaa la yiraahdaa oo waa isku jir, ama qayb waa private aan soomaali ku sharxo, mararka qaar soomaali waa ka booda agar lehada. Government assisted waxa waaye qaxootiga weyn oo dowladdu ay ka keensato ama macnaha maxaa ka aqbasho United Nations ka hay-ad u qaabilsan qaxootiga oo la yiraahdo UNHCR la yiraahdo ayay kasoo qaadataa. Qayb waxa waaye waa private sponsored oo qof shacab ah oo waddanka Kenya ku nool ayaa kinaya, qaybna waa blended oo dowladdii iyo individuals intaba way ku lug yeelanayaan. Okay, okay, marka aan ka baxno information buuxa si aan u helno. Okay, anoo kaas kusii dhufan ba hadda oo macnaha maxaa waxba ka sii raadin meeshaas ayaan 3 inta ka tusayaa.
مدواكن واقف من تأسستك وحكوها القرآن وماشان داقدها بنا وحاول لو خذك كوني ولو خذك الدوان وقال علشان كيدي كرتو وربحين تعدو هيلي كرتو صومالي وقرأ ده تصال وكله صومالي بوكو جرى اسبانش هيقول نقطة لكن صومالي ده صومالي سوء مجيدي صومالي مركات رياضو كدبنا سانغ كدب حال يدا هاي مركي صومالي عدورة تصاص ودورة كنتينة يا غير سي اور بحين صومالي وكوسي اوكي مركز حابي هذا كيف من تاسست كان كجنا وبرنامج وينا قحوتيه دولدا كندا اوكي الصومالي كان هذا خلي ساكت من قبل شخص سوكش ان قصدوا الصومالي كان هي عيال كسي والله القران انا على هذا اصحابي ان وانقف الصومالي صفي عن واقولوا القران ان لدولد ما تقاني ولا سكس الصومالي حبون انه هي ميدان حبون انه هي دولد ما كانت تقاني عيال سكس اوكي مركه ماشي وحقوق قرن وحا دي ودجين لو سمين كرا كندا Somalia suudiga ayaan ku sheegay waxa dib u dajin loo sameyn kara Canada loogu sameyn kara een barnaamijka af Soomaaliga ba aad u lumaba Soomaaliga ayaa akhri jiray bal ila akhriya waxa dib u dajin lagu sameyn kara Canada sida uu dhigaayo barnaamijka kaalmada qaxootiga dawladda Canada xaq suurtagal ma antusino waxa dib u dajin Canada loogu sameyn kara sida uu dhigaayo waxa dib u dajin Canada loogu sameyn kara qofka sida uu dhigaayo barnaamijka kaalmada qaxootiga dawladda sida uu dhigaayo aya loo sameyn kara qof dadka waa loo sameyn kara tan macnaheedu waxa weeye inay ku gudbisay Canada dib u dajinta hay'adda qaxootiga qaramada midoobay waxa uu jeedaa calaashan mar hadii dib u dajin lagu sameynayo adoo qaxootiga ku iimaaneysid barnaamijka wadanka banaankiisa adoo ku iimaaneysid haddii wadanka banaankiisa qaxootigu iimaaneysid oo aad ku iimaaneyso barnaamijka weyn ee qaxootiga dawladda Canada ama government federal government assisted program ee ku iimaaneysid macnaheedu waxa waaye waxa dawladda ku soo gudbisay Canada UNHCR barnaamijkaas kuma iimaaneysid qaxootiga wadanka Canada ay kento dadka wadankeeda oo banaanka ka soo qaato si shakhsi ah adigu ma apply gareysaa secretary si shakhsi ah ma raab secretary waa inay ku soo gudbisaa dawladda oo marka hore iska register gareysaa xarumaha eleeda UNHCR sida dhandhaab sida nikafali sida macnaha shader xarakasta oo qaxooti wanaad iska diiwaan gelisaa ama hay'ad kale oo qaxooti ma aha hay'ad kale oo macnaha maxaa la xaqul insaan ku shaqeeyo kuwaas oo hay'ad la aqoonsan yahay ama UNHCR oo ahba hay'ad u qaabilsan maintenance qaxootiga waa inay tii ku rajistareyso kaarka qaada dawlad ka qaadasho marka lagu rajistareeyo process wuxuu dhacaa tusaale kale ninka faaliyada tii waa lagu rajistareeyo kaarka rusiyey macnaheedu waxa waa dawladaha ayaa lagu soo bandhigaya dawladaha oo dhan ayaa lagu soo bandhigaya kadib dawladda ayaa ku aqbalaysa xitaa adigu ma leedahay option keenada aad aad iskadii kariis ayaga ayaa ku dooraya okay marka macnaheedu waxa waa hadda dawladda branchkeeda weyn ku iimaaneyso and when at you through UNHCR when aku timada when UNHCR at some tower oo ay ku diwaangeliyaan ay ku doortaan okay marka barnaamijka hadii aad luqad iska bedelayso ila Soomaaliga waan aragnay iska bedelayso English ayuu leeyahay waa ku sii dhisan kartaa kadib meeshan ayuu ku tusaaya English ayaa la fahmi karaa magta hasata ma tuwalgu samay karaa ayuu ku leeyahay wadankeed waa lagu samay karaa hadii lagu samay macneedu waxa waa in dawladda Canada aan dhahay UNHCR ku soo gudbisay dawladda Canada waa inaad soo martaa UNHCR marka dadku xutigaas rabtid UNHCR ma tuso marka taad banaan karto tusaalo kale barnaamij isla barnaamijkaas qof sharxay ayaa waxa ay soo diray asxaabta qof kamida video aan intu soo in waa kana video xalay aan sameeyay oo kana ayuu isoo hoos dhigay iyo wuxuu leeyahay video kasoo sameeyay ninkaan ayaa isoo dhigay asxaabta kamida qof ayaa markaa wuxuu sharxayaa process iyo form ayuu sharxayaa marka video waa kan okay marka hadhaabi barnaamijku waa kan oo macnaheedu waxa la hayo ku sharxay qofkan ayaa wax sharxay qofkan wuxuu sharxayaa foomam sida kanada lagu soo galay dawladda looga codsado waxa uu sharxayo waa wax kale waxba isku qaldaya refugee caadiga ma waxaan u sharxayaa waxa waa qofkani marka qofku uu yimaado Canada ama border-keeda yimaado sida xuduudaha uu yimaado ama macnaheedu waxa la hayo oo yimaado calaashana airport-ka uu yimaado ama badda uu yimaado meel kasta uu ka yimaado ba oo Canada ku dhex jiro ama Canada xuduudkeeda joogo sida uu codsan lahaa qofku soo wacan salaa salaa kala dad soo tahriib soo ma tahriibash ma kiimaadaan soo salaa yanay kala salaa kala dad iska soo jiirjiiro wadamada calaashan salaa kale en reer siriyo kale turkiga soo maraan greek soo maraan europe imaada somalida sameysaba en dadkaas oo markay wadanka imaadaan sida process ka imaraan ay u kala waxa uu kala waa qof kanada jooga ama waxa waaye imna maxaa la waa dad qof mar wadanka uu ku cusanaayo qof jooga waa okay marka taas ku dheeramaayo en walaaki soo weydii su'aashay taayaan u talagalay marka aad waxaan tusay government assisted program private ka waa taqaaniin waa waxa aan idin sharxo u baahan maaha private ku waxa waaye en waa kan waa group 5 ki qof shakhsi ayaa u iimaanaayo oo dawladdu iimaanaada qof heebil ayaan u baahanahay in leeyahay wadanka ayuu leeyahay en waan haystaa lacagta waa group 5 ki qof ma ayaan dhihine en anigu ayaan qalbigayna waa shan qof iyo wixii ka badan ayaa dadkiina okay marka waa kan private waa kaasna waa private soo maarta kaasna waa private program kan wuxuu aha government assisted ayaa kana ku soo haray
waxa waa blended ama waxa waa in dawladdu waa ku lug leedahay in qof shakhsi uu ku lug leeyahay waxa waa qofku asaga ayaa qofkii ka faala qaaday dawladduna lix dolar ay ka bixisaa qofka qarashaadka qofka la keenay waa inaad ka faa'iideystaan kan blended ka insha Allah hadii aan baaritaan ayaa igu laaban waa in la wadaagi doonaa warbixino dheeraad hadii aan keeno marka asxaabe siyaasadu waa qaxootiga wadanka Canada qaxootiga wadanka Canada lagu imaado oo wadanka banaanka laga soo apply gareeyo ma jiro qaxooti waan ku dhignaayaa qaxooti aad banaanka soo apply gareeyo karto oo dawladda Canada ayadu ku geeyayse ma jiro laakiin waxa jira qof shan qof oo shakhsi ah oo caadi ah qaxooti ahaan ugu keenin karaan wadanka Canada ayaga oo ayagu ku kafaala qaaday ilaa wax kafaala qaadi kale saaxiibtiina qaaliga ah oo khayr ayay rajaynayaan hormar ayaan idin rajaynayaa wax walba oo aad tixgelinaysaan inaad gaartaan ayaan idin rajaynayaa waxaan insha Allah isku rajaynaynaa dib dhaaf khayr badan والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.